xihiirhkii diblomaasiyada ee caalamka somaalilan aylalahayd bay dhaawacaysaa dawlad madaarkeedii xildhibaan laga soo doortay oo codkii shacabka ku fadhiya e laga dhex qafaashay macnaha caalamka inaga tusinaysay waxay hoosu dhigaysaa elbaaxnimadeenii dawladnimadeenii maamulkeenii dawlad madaarkeedii xildhibaan laga soo doortay o codkii shacabka ku fadhiya e laga dhex qafaashay macnaha ae caalamka inaga tusinaysaay waxay hoosu dhigaysaa xildhibaan la doortay oo cod shacab ku fadhiya in la qafaasho oo sidii maxaabiista adbudcadbadeedda argagixisada sidoodii oo kale joonyad madaxa loo geliyo dowladnimadaadii sidee bay u dhaawacaysaa maamulkaagiiyo ilaalintii lalahaa muuse bixi sharcigu ilaaliyaa sidee bay saamayn ugu yeelanaysaa madaxwayne su'aalahaasoo dhan inaad ka jawaabtaanu doonaynaa axna way beeshay bagana way beeshay aamusna way beeshay maxaa ka dhalan karaya baan is weydiinaynaa xaaladda madaarka magaalada hargeysa ka dhacday xildhibaan xasaanad leh oo codkii shacabka ku fadhiya oo magaalada eeruboodka hargeyse laga qafaashay maxay dhigaysaa kow cidda khafaalatay haddii ay taha shifto aan la garanaynin kow nabadgelyadii somalilan bay dhaawacaysaa iyo wadanlahashahii dalka somalilan haddii hoos loo soo dhaadhaco dalka gudihiisa hoos loo yimaadana waxay dhaawacaysaa walaalayntii isku hayntii wadajirkii bulshada somalilan dhanka kale hadii laga eegana waxay dhaawacaysaa sharcigii iyo kala dambayntii iyo nidaamkii iyo dastuurkii dawladda somalilan u yaallay xildhibaan la doortay oo cod shacab ku fadhiya in la qafaasho oo sidii maxaabiista budhcadbadeedda argagixisada sidoodii oo kale joonyad madaxa loo geliyo waxaasoo dhaniba waxay dhaawac ku yihiin dowladnimadii wadajirkii dowladda somaalilan hadalkaygu maanta wuxuu u badan yahay su'aal dhammaan waa wada su'aal su-aashaasi waxay saamaynaysaa e toos ugu socotaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan mudane muuse biixi madaxweyne socdaalkaagii iyo dawladnimadaadii ma waxay noqonaysaa kanumadda lakala kaxeeyo waxaandoona inu madaxwynuu toos uga jawaabosaahaas makalairdhayn ummadda somalilalakala irdhaynayo ayuu socdaalkaaga iyo safarkaagai dhcayaa ma xildhibaan codkii ummadda shacbiga somalilan ku fadhiya oo aad madaxweyne aad u tahay dalkiis iyo dadkiisaba ayaa adigoo maanta magaaladiisii jooga adigoo safar shaqo madaxweyne ku jira laguu weydaartay cidda ku weydaaratay sumcadaada maxay yeelaysaa

iyo haddaanay dhab ahaynba way muuqataae dhab way ta xabsi baa la geeyey ninku tuug maahayn ninku burhcad maahayn faldambiyeed gacanta kulama jirin waa xildhibaan golahaaga sharcidajinta ka mid ah waa xildhibaanada sharciga ay soo saaraan dawladdaadu ay fuliso madaxweyne tani maxay dhalinaysaa madaxweyne tani maamulkaagu ma ku sii jiraya madaxweyne dalkan iyo dadkan miyaanan lixi jiclo ka qabin madaxweyne dalkan iyo dadkan miyaanood cod ka doonayn madaxweyne gobolkan awdal iyo umadiisa miyaa horey wax u tirsanayeene tanna hadday ugu biiranto sow ina kala gura maaha madaxweyne maxaa kaaga qorsho ah waxaan soo jeedinaynaa oo aanaan la gabanaynin madaxweyne intaasoo su'aalood mid ka mid a haddaad maya kaga jawaabtid isla saacaddaad ka jawaabtid ninkaas waynu helaa xuriyadiisi dhanka kale yaa loo raacaya qafaalashada la qafaashay dhaawac ka soo gaadrhaya haddii dhaawac uu soo gaadrho haddii isagoo dhimanu halkaa ka soo baxo isagoo dhaawac hadduu halkaa ka soo baxo isagoo dhimasho qarka u saaran adduu halkaa ka soo baxo cidda loo raacayai wa'ayo dowladdu maxayse kaga jawaabi doontaa maamulkeedii amniga uu joogo ee la leeyahay xildhibaanadeedii baa lagu hor qafaashay madaxweyne dalka arjaada hanka dayno dalkan arjaasida haanka dayno madaxweyne dalkan cidda ku weydaaranaysa la hadal madaxweyne dadkan cidda maamulka kugu edirsanaysa la hadal ee maamulkaagi iyo dowladnimadadii xasanadaadiibadhawacaysa madaxweyne dadkan ma u og tahay inay horta hacabkaagii yihiin madaxweyne dadkan ma u damqanaysa inay dadkaagii yihiin madaxweyne hore waxaanuhayn waxaaaad ku celcelisaan inta badan reer ulmiy waad ku celcelisaan dalkan anaga ayaa ugu lijeclo badan marka la soo qaado madaxweyne hadalkiinnii hore ee ahaa dalkan annaga ayaa ugu lixijeclo badan annaga cid nooga lixi jeclo badani ma jirto ee haddana xildhibaanadaadii la qafaasho madaxweyne ma sidee bay isku qabanayaan labada xaaladood anigoo oo cabdiqaniya haddaan idhahdo dalkan anaa ugu lixi jeclo badan haddana halkaa aan umaleeyo umalaynta dalka madaxweyne in laga daaayaa qurux badan cidda umalaynaysana madaxweyne waa inaad dadkan iyo dalkanba fiiro gaaraaad ku egtaa lixijecelada aynu dalka ka qabnaayo waa inay ficilkeena madaxweyne ka soo baxdaa dalabtooyada aynu sheegananamadaxweyne nn weedheena iyo magaceena iyo maamulkeenabay ka muuqataa madaweynhadiian hadalka kugu badiyey iyo hadaanan adalka kugu badanayninba intuba waa su'aalo maanta ummadda somalila isweydiinayso caalamku isweydiinayo dowladnimadu isweydiinyso harcigu isweydiinaadawearintani ma keeni kartaai in ku kastoo <muchas> xubnaha baarlamaanka ka mida ku kastoo golaha guurtida ka mida ku kastoo wasiiradaada ka mida ku kastoo dadka aada dalkan aada u magacowda aad u idmatayn hawlaha qaranka ay fuliyaan in suuq madow laga qafaasho ureysata waxay muli doonta moyaan arintani ma dhacaysao mau dhacaysa sidaa waxaan aada iyo aad marka loogu mahad celinayaa golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo golaha iyo xubin kaste oo u damqatay xaalada dhiilada ah ee dalkan in lagu kala kaxeeyo la doonayo ee dad dadkan dalkan iyo dadkan moodaya inay lix jecelo u leeyihiin ay fulinayaan ayaan mar walba ciddii ka damqateen aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxweyne madaxweyne xubinta baarlamaanka maxamed abiib jaamac yuusuf xoriyaddiisaa helo madaxweyne mar kale iyo mar labaad iyo kun iyo ko aan lala kala gabanaynba xildhibaankaasi ha helo xasaanadiisii ha helo xoriyadiisii ha helo madax banaanidiisii bulshada reer awdal washega bulshada reer somalila waausheegaya abiday dhici jirtay in dalka reer somalilan lakala qoqobo abida ayay dhici jirtay in dalka reer somalila lakala yagleelo taasina dhici maysa maanta waxaanidil reer somalilan oo debinta aniina reer somalilan waxaleyahy calooladay ku dhinta reer awdalo waxaaidin leeyahay in qas iyo qalalaase laydingeliyaa la doonaya reer awdalo dad nabadgelyada diidanbaa wadanka waxaad arkaysaan ka dhigaya waxaan idinkula talinaynaa ooan idinku amraynaa weliba waajib idin kaga dhigaynaa in yarbaa u hadhee henjiybay soomaalidu odran jirtay intaa yarinidaan ax orhan geesinimadu waa dhimbiil dabo ooad ku joogsato oo aad ax odran weydo tiibaynu maanta maraynaa geesinimadu iyo xoriyaddu iyo dawladnimadu iyo gobannimadu waa geed ku baxa dhiigga shacbiga muwaadinka waxaan leeyahay xadiggaas iyo cagajuglayntaas iyo dulmiga aynu liqaynaynu u calool adeegaynay waa geedkaa aynu beeranay n midhihiisa ay doono dawladnimo wax ka weyn looaya gma jirto dawladnimo wax ka weyn oo la hadhsaday ma jirto waxaa taariikhaha marka la akhriyayo waxaad aragtaa amaaad ku arkaysaa hooyo inankeediioo madaxwaynaha ku waaninaysay dawladnimo iyo ee madaxtooyo sida ragga aad u ilaalin weyday sida dumarku u ooyaan ee ugu baroortaan ugu barooro somalilan in halkaa labidaa la doonayaa in halkaa la geyaysiyaa la doonayaa innaga ayaa diidayna somalilan innaga ayaa dhisannay cadiyaho ku cunay ama ku ciideeyaybaa somaliland dadka qaarkood ay maanta rabaan inay ku dhaqmaan dhici mayso taasi inta madaxiinu dhulka ka sareeya dhici mayso somalilan waa la cuni <laughs> waana lacabbi hadba ka jooga iyo ka soo socday qori isku dhiib xor iyo xalaala isugu dhiibayaan doorashaynu u soconnaa doorashayna soo waajaan doorashada ha loo wadaa diyaargalo baan leeyahay xildhibaanka xasaanadaisa aloo soo celiyo xildhibaanka xoriyadiisa a loo soo celiyo waxaan leeyahay oon galab iyo caawa iyo berri iyo labagaballaba ku tiraabaya inaanay maanta wixii ka dambeey taasoo kale aanay dhicin madaxweyne wxaa leeyahay madaxweyne socdaalkaagu ha noqdo socdaal marka wadanka aad timaad ama gobolada somalila gobol ka midaad tgto mid wanaag laga iso mid laga fisho dumanaan yaanu noqonin mid wardhiil a sida meesha aadmartaba yaanay qodxi dadka ku mudin madaweyne adigana yaanay subcadaada hoosu dhigin madaweyn madaxweyne intaan hay inka badan baad haysaa inta an gara inka badan baad garanaysaa ildhibaankaas oriyadiisi aloo soo celiyo maanta kadibna taasoo kale ayaana dhicin waan hadda iyo hadhowba ugu mahad celinya ushaa iro ee uu ka damqaday ee badigoob iyo goobihii lagu iday iyo halkii lagu tumayeba aad iyo aad ugu radcatagay waxaan umahad celiya ayrane waxaaumahad eliya ali in amud jibriil waxaanumahad celinya gudoomiye kuxigeenka baarlamaanka cid kaste oo aan halkan ku xusay cid kastoon iyo cidaanan xusinba waxaan uga mahad celinayaa damqashada ay u damqadeen xildhibaanka inana waxaynu doonaynaa inaynu u damqanno nabaddu waxay tahay aynu garanno wada jirku waxuu yahay aynu garanno buugga waxaa ku yaalla kacdoonnadii madaxdii taladii dalkooga ku wacadfuray ee mooday in ay dalka iyagu leeyihiin waxyaabihii ay ku jabeen qodob ka mid a haddaan tusaale u soo qaato waa buugga hadda waa madaxdii afrika soo martay ama bartamaha afrika ahaadaan ama waqooyiga afrika ahaadaan dhankay doonaanba afrika ha kaga yaallaan ama dunidaha kaga yaallaan waa waxyaabihii ay ku jabeen waxaa ka mid ahaa kala dambayntii dalka oo luntay sharcigii oo jabay isuhayntii dalka oo lagu fashilmay walaalayntii dalka oo la kala geeyey dhaqaalihii dalka oo wiiqmay qof kaste oo cadaadis joogtaa cagajugleyn joogtaa guhaad joogtaa bulshada loo gaystay cidda maamulkooga ka hor timaada ama runta ku hadashana xadhig loogu jawaabayey qhafaalasho loogu jawaabayey goobo loo gaara loo samaysto lagu lagu hadido laga goobo lagu umuleeyo loo samaystay magacyo argagixisaa loogu yeedhi jiray nabaddiid loogu yeedhi jiray cadaw qarankaa loogu yari jiray dibna qofkaa looma arki jirin waxaa iyo wax lamid iyo wax ka sii daran yaanay somalilan ka dhicin baan leenahay